إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت الله نحرس جنة الفردوس كورابي وحماته مقالة ملا علي كوتا لا أجر كمقالة تشجع عاصمة الدولة ديانك سمالة دي توبية لغو دلي لبا مرحون ولا كلورن شري يوسف علي مهدي محمد علي مهدي أو ولا لها مسؤولين وكم دي هاي ما يركور مقالة الجبيلة حمين كسعت كود ديان قدر أسيقرن كام وضياش مقالة الجبيلة يا واحد تعصو درنا الذي يقرب ذي كبحي لبا مرحون walaalaha ee gacanta ka xaqdanaya ku dirshay magaalada Mulucalay in kamid ah tiraanyo iyo murugada u diraya qoyska Reer Cali Mahdi iyo dhamaan dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kiliilka shanaad iyo Soomaaliland ba iyo dhamaan dafaadiyada ku nool waxaan uga tacsay inay geeridan naxdin tala ee ku timid Haaji Maxamed Cali Mahdi iyo walaalkii Haaji Yusuf oo ay sida uu sheegay walaalkay Maxamed ay gacanta xaqdanay dishay waxaan hubaa in ay xariisti inay xariisti shanaad maanta dabaalanayaan oo ay dunida ay joogna mid ka xeer badan in ay maartay galeen hadii aanu gudbo aqoonta aanu leeyahay aanu kulli wax la qaali Haaji Maxamed Cali wuxuu ahaa nin aad u raxmad badan oo aad u islaamimo jecel oo aad iyo aad yani sifaha wanaagsan ee raganimadu geedo ee geesinimada leh ee ku dhaca leh ee deeqsinimada leh ee maxay ahayd heel kale intaaba ninku sifeeyay waha sida awgeed wuxuu ahaa nin islaamnimadiisu ay boqolkii boqol tahay waxaan halkan taxsi uga direynaa taxsi tiraanyale geerida naxdinta leh ee ku timid qoyska Reer Cali Mahdi ee ay ku labada nin ee walaalaha Maxamed Cali Mahdi iyo Yusuf Cali Mahdi oo ay dishay gacan ka gardanin maanta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un baan lahaynaa oo dhammaan qoyska Reer Cali Mahdi iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan dadka iyo kilerka iyo dadkii garanayay intaba waan ka tacsaynaa ina xin magacaygu Xasan Maxamuud Salaamayn waxaan halkan ka tacsiyeedaynayaa geerida naxdinta leh ku timi Haaji Maxamed Cali Mahdi iyo walaalkii Haaji Yuusuf Cali Mahdi oo maanta gacan ka xaq daranay ku dishay dowladda magaalada Jigjiga sida warku nagu soo gaaray ilaahay jacan xaristii jannaha ka waraabiyo taas sidaas waxaan u dirayaa dhammaan qoyska Reer Cali Mahdi dhammaan asxaabtiisa dhammaan dadka reer Jigjiga iyo dhammaan Soomaalida Itoobiya oo dhammaystiran waxaan leenahay ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen awl khayr qabana ha ina siiyo Maxamed Cali Mahdi oo aanu muddo dheer saaxiib ahayn muddo dhowr iyo toban sannadooda wuxuu ahaa runtii shakhsiyad aan noociisa ay Soomaalidu ku yar tahay kullu nafsu daa'iqatu mawt waxaan geeri naxrin leh oo tiraanyo leh oo muriga leh aan uga tacsiidaynaa geerida ku timid Haaji Maxamed Cali Mahdi iyo Haaji Yuusuf Cali Mahdi maanta jigjiga dowladkayga gacanta ka qaaday xaq qadarin ku dishay waxaan u tacsiinayaa Reer Cali Mahdi ehelkiisii asxaabtiisii reer Jigjiga deegaanka Soomaalida dadkii kale asxaabta oo lahaa faraha badnaa waxaan leeyahay ilaahay marxuumka inaga baxay gacanta ka qaad xaq qadarin dishay allah uu naxariisto naxariisana allah ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan taasi tiiraan yala halkan uga direynaa labada nin ee walaalaha ah ee gacanta ka xaq qadarin ku dishay magaalada Jigjiga fiican oo lahayn waxaan laba inoo saaxiib ilcibaadaha cibaadada ku fiican ehelka ku fiican cid walba ku fiican meeshay joogaanba ka muuqdaba ilaahay inaanu naxariisto Cali Qamaar Television Star Hargeysa.